wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay deganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya. Waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay, waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Weerarkii caawa ka dhacay hoteelkaas waxa uu ahaa weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugnay. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan. Waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagannahay. Iyadoo muddo xilaadkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo, ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meesha aan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan. Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan. Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ugu horreysa madaxtooyadu xilkeedu uu dhammaan. Sababta kaliftay caawa waxa dhacay waa waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan bannaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkan uu gaaray, loogana ilaaliyo in dib loogu celiyo wixii nabaday 30 sano aan soo dhaafnay iyo 21 sano oo ku horreysay. Si marka aan taas uga jawaabno, si khaladkii caawa ahaa in dhiig lagu daadiyo aan ugu jawaabno ilbaxnimo, horumar, dimuqraadiyad iyo hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed rabaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho ugu baaqaynaa inay kulligood isu soo baxaan si aanay mar dambe u dhicin dhibaatadii caawa dhacday, si aan u muujinno dareenkeenna una xaqiijinno dalkani inaanu dib u noqon. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, isgoyska maanta dalku uu taagan yahay, qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in laga samata bixiyo. Ma aqbalayno in dadka la caburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nalaka rabaa kulligeen inaan difaacno. Difaacaasi si uu u dhaco, qof walba oo Muqdisho jooga yaanay berri gurigeeda ku harin. Waa waajib ku saaran oo dastuuri ah.